Soomaaliland ayaa digniin ka badanbaysa u dirtay labada diyaaradood ee falay Dubai iyo Ethiopian Airlines oo bedelay magaca Soomaaliland una hoggaansamay amaradii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. War qoraala oo hadda ka soo baxay hay'adda duulista iyo madaarada ee Soomaaliland ayaa dhammaanba lagu daadifeeyey amaradii ka soo baxay waddanka Soomaaliya. Dhambaalkan oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ah ayaa loo kala diray dhammaanba dhinacyadii uu khuseeyey, oo ay ku jirto hay'adda duulimaadyada adduunka ee ICAO. Waxana uu ku bilaabmay waxa ay si adag uga digaysaa hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliland hanjabaadda iyo cagajugleynta maamulka Soomaaliya uu ku samaynayo diyaaradaha falay Dubai iyo Ethiopian Airlines, iyada oo ay arrintani khusayso maamulka hawada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah dowlad xor ah oo 1960-kii ka qaadatay xorriyadeeda gumaystihii Ingiriiska. Tallaabooyinka iyo xadgudubyada ay Soomaaliya ugu muransan tahay dhulkan xorta ah ee aanay ka arrimin iyo maroorsiga ay ku samaynayso maamulka hawada ee Soomaaliland ayaa lagu yidhi dhambaalkan waxa uu noqonayaa mid khalkhal geliya guud ahaanba hawada geeska Afrika. Waxana ay si cad u diideysaa Soomaaliland dacwada ay ku sheeganayso maamulka hawada Soomaaliland. Waxana aanu xaqiijinaynaa diyaaradaha iyo shirkadaha aanu wada shaqaynta leenahay ee falay Dubai iyo Ethiopian Airlines inay iska indhatiraan amarada waraaqda ku kooban ee ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, iyadoo ay Soomaaliland dhammaanba shirkadahan u ballan qaaday si buuxda oo dammaanad leh inay ka sii shaqayn doonaan madaarada Soomaaliland soona caaga dhigan doonaan oo aanay waxba ka bedelaynin hanjabaadaha riqiiska ah ee ka soo baxaya maamulka Soomaaliya. Madaarada caalamiga ah ee Soomaaliland oo ku yaalla Birbire iyo Hargeysa ayaa waxa ay si rasmi ah gacanteeda ugu jiraan hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Soomaaliland, waxana ay ku jiraan xayndaabka iyo xuduudka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soomaaliyana inay ku muranto maamulka dhulka kani sinaba xaq uguma laha ayaa lagu yidhi waraaqda ka soo baxday hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Soomaaliland, iyada oo la eegaya ganacsiga waafaqsan shuruucda iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shirkadaha falay Dubai iyo Ethiopian Airlines waxaa naga go'an inaan la shaqayno annaga oo ka dalbanayna inay muddo 12 casho gudahood ah ku beddelaan khaladaadka ay sameeyeen iyo amarka khaldan ee ay qaateen kaasi oo ka soo baxay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Waraaqdan digniinta, hogo tusaaleynta iyo amarada isugu jirta ee ay soo saartay hay'adda madaarada iyo duulimaadka ee Soomaaliland ayaa loo diray dhambaalkani meelihii uu khuseeyey sida ay la wareedyadu u xaqiijiyeen xogogaal. Labada shirkadood ee qaatay amaradii Soomaaliya ayaa 12 casho berita ka bilaabmaya ay Soomaaliland u qabatay inay ku saxaan khaladkaasi oo websaytkooda ku soo geliyaan Soomaaliland oo calankeedii wadata. Waxana ay Soomaaliland ku dardaartay inaanay dhag jaro qusiinin amarada waraaqda ku kooban ee ka soo baxaya magaalada Muqdisho, hase yeeshee lama oga inay u hoggaansami doonaan amarka ay Soomaaliland soo saartay shirkadaha falay Dubai iyo Ethiopian Airlines.